السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعادك السلام يا دمانتين وظهر يا مايركا مدحد حسبك وسيردة صحافة خيوينك دليردة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غير سناغو وعندي شيء يا مانتي أبو بكر لدورتي أبو بكر واوي وعلي أبو بكر محاكا الميسيي وحير وحان لويا دولك عن حكومي دونو دقاح عن دقاح دريقيا لقفك انت على أكتر انتخار آخر أنا اللي ويديني غير كل مية مال والبر دقاح بيدين تدقاح بيدين مساعدتك كسي صعدا واكو كفان اسكدامي ويكا قادانو dagaad dambe oo beena miyaan u baahanahay hadaanu reer sanaagnahay afar beerood bay noo qaybiyeen ma nihiin meel kaliyaynu nahay reer sanaag baa la yiraahdaa wax laynoo qabteena ma jiraan waa ogtihiin sanaag dowladii horeen oo soo marayna waxuma qaban reer kulmiyana waxuma qaban bad beenu leenahay kalluu ka buuxo waxaanu leenahay beero waxaanu leenahay xoolo nool waxaanu leenahay khayraad badan sida maydiga iyo fooxa iyo falaxfalaxda oo adduunka oo dhan laga raadinayo eergooda ma lihin dekeda ma lihin sidad ma lihin iskuulla ma lihin waxaanu leenahay male inana waa lan la kala qaybiyey marka maanta diyaar waxaanu nahay wadani bay noo dhisayaa inaynu wadani gacan siino oo isbarbar taagno waxay meelaha kaga qayliyaan oo kaga caytamaan beelihii darafyada ahaa ee faqashta ahaa baa wada wadani oo dhinaca kaga jira annagu faqash minnihin waxaanu nahay dalkii dalka wax ku lahaa oo ka baqnaa oo maanta somaliland dhisaya dadkii ictiraafka somaliland lidiga ku ahaa laakiin maanta u soo kacay in somaliland mida la helo oo mida oo mida oo mida marka hadalka badin maaye ninkii raba xamar laami baa taga ninkii xamar raba laami baa taga uma socodno shacabka iyagu 2019kii buu go'aansaday masiirkooda annaguna waa ku barbar taagannahay allaahu akbar reer sanaag mid baan nahay maanta miyaanu kala qaybsannahay waxqabadkana waa ogtihiin meesha la dhigay ceerigaabo barina maalinta doorashadu jirto xabad baaba naloo geeyaa gaadhi suuc ah iyo sanduuq baa la geeyaa cid baa laga soo laayaa waa se diidnay wadani baa jabiyey deerkii waa go'ay deyr dambe ma jiro oo la odhanayo bari iyo galbeed soomaalilan waa mid sanaag waa mid allaahu akbar guul wadani guul soomaalilan بدلوا سيد الله ولا يري بدلوا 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 الله نبي سلامة هاي ساس عندي شو تجعل هاي نصر لماذا يا قياسي لماذا رير سناك